qaahira wax ku baranayay jaamacadda bilowgeedaan ahaa, waxaan arkay reer aan u dhigayay gabar kanadi meelaha ka timid ayaa waxaan arkay ilmaha halkaasay tagtaa, kanada way soo dhashaa, way ii keentaa, ilmihiin qur-aan u baraa, qur-aan kelima bariya, madarase dhan, madarasatu maxamedaan ahaa markaa, wax walbaan u akhriyaa, qur-aan keliya maaha. Ilmihii waxaan arkay marka koray oo su-aalahii i weydiinayaan madaxayga ka waaweyn, way soo dhashaa, way ii keentaa, way soo dhashaa, way ii keentaa. Markii dambaan fikiray, marka waxaan iri war gabadhan waaba u dadaashaye, ilmaha wax waabad barto, risaaladii waabad gudbisay, laakiin waadna weynaanaysaa, yaa ilmahaagii markaad dhashid oo aad duqowdid, yaa sidan kuugu hagar baxaya. Intaad dhallinyarada tahay maad ilma dhashid, ilaahay ka baridid. Gabar walaashay oo markaa deganeed Holland, ilaahay ha barakeeyo, oo waalidkay ah runtii, gabadha noogu weyn Xaliime Sheekh Ibraahim baa la yidhaahdaa, aad baan u jeclahay, waan u duceeyaa runtii. Waa waalidkaygii labaad weeyaan. Cilmigan aad arkaysaan iyo diintan aad arkaysaan iyo dadaalkan waa gabadhii igu abuurtay, igu dhalisay, kana dambaysay dadaalkaygan. Runtiina haysay noloshayda inta aan joogay Qaahira, iyana guurisay, iguna dhowraysay runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalka dajan inuu ka yaalo. Dad badan baa sidaa runtii loo soo haayay. Diinteena wafaa, wafi inaad noqotidaa la rabaa. Qofkii noloshaada gacan ka geystay inaad u gudid baa la rabaa. Waa qofkii hal xaraf ku baray, maalin qofkii ku seexiyey, qofkii farxad noloshaada geliya, ha ilaawin, ha ilaawin. Walaalihii baa kala tegaya isku uurka ahaa. Ilaahay aynu ka baqno, gacmaha iyo wanaagga laynoo geeyey aynu gudno inta aynu karno, haddaynaan karin aynu u duceyno, aynu u duceyno. Walaalayaal, gabadhii baan u sheegay aan yari inaan guursadaan rabaa, waxay tidhi markaa gabdhay dhashay afar ah, allaha u dhowree, ayaa waxay samaysay gabar Hollandays ah oo markaas soo islaanto caddaan ah, ayaa gabdhaheeda la jooga oo reerkeedii ka soo tagtay. Markaasaa waxay damacday gabadha muslimadda ah ee hadda soo islaantay in ay igu darto. Markaasaa waxaan iri soo caddaan ma aha, hadday islaantay waa 20 jir, laakiin 20 sano ka hor xaggee ku maqnayd? Dhaqankeeda see buu ahaa? Ma dhaqan muslim buu ahaa? Qofka wixii uu ku dhasho, uu ku barbaaro, ayuu ku weynaadaa, soo maogid? Dhaqan gaaluu ku soo kartay gabadhan. Teeda kale, hooyaday oo aan jeclahay, guurkeygi inaan aab hooyo aabbo ugu baari noqdaan rabaa. Haddii xataa aan guursan karo oo taacadi Ilaahay ay tahay, laakiin hooyaday inaan baari ugu noqdaan doonayaa. Gabadha aan guursanayo hooyo inay barakeyso, madaxa saarto, dhunkataa la rabaa, ay la hadli karto, uurkeedu wax ku jira ay garan karto. Gabar caddaana hooyaday maxay isu yihiin? Waxba isu ma aha. Teeda kale, ilmaha ay i dhali doonto hadduu Ilaahay ubad isiiyo, abtiyaalkood iyo habaryarahood aaway xaggay jiraan? Reer Sheekh Ibraahim yaan ku xirayaa, ma reer muslim ahaan ku xirayaa, mise reer gaalaha? Reer gaalaan ku xirayaa. Aabbihii iyo hooyadii i dhalay, abaalkooda ma wuxuu noqday in aan ku xiriiriyo oo aan ku xiro gaal Ilaahay oo rasuulkiisii nacay? Gabadhii wax badan baa u sheegay, xataa haddii aan dhinto iyadoonan muslim ah, haddii hadhow ilaa way soo gashay diintu, wayna ka bixi kartaa sida aynu in badan aragnaye. Ilmihii Maxamed Sheekh xaggee aadayaan? Jahannama yaa mas-uulka ah aniga, cashaan waddadii gabadha lagu doonanayay aanaa garab maray, waddadii khaladka aheedaan raacay, soo maa? Sida in badan ubadkeenu ay raacayaan. Walaalayaal, markiiba gabadhii markay sidaa ogaatay, runtii aad bay iigu faraxday. Ma ayan fariisanine hooyo oo joogta markaa Gaarisay wacday. Sidii u sheegtay, hooyo reer aad ay u jeclayd oo aad u wanaagsan runtii, hilib macaan, qalbi macaan, aad iyo aad u wanaagsan, reer barakaysan ah oo saalixiin ah ayay u tagtay. Halkaasaa gabar layga siiyey. Gabadhii la isiiyey ma aanan shukaansanin, ma aanan aqoonin inta waxa la sameynaya aniga maya. Hooyo unbay soo wacday, waxay tiri, hooyo gabadhii Sheekh Fulaan ayaan ku siiyey. Ha, isagiina wuu ku siiyey hooyo. Gabadhu waa gabar da'yar, anna qof weyn ahay, soo ma? Hooyo walba qof weyn maxaad, mayay tiri hooyo. Waxaan kuu guuriyey ma aha da'da'yo, waxaas ka bax hooyo. Waxaan ku siiyey hooyo waa
reer maskan saalixaan rabaa bay tiri, reer saalixa ayaan kaaga doonay gabadha. Markaasaa waxaan idhi hooyo waan ogolaaday, samcan wataacan hooyo waxaad ii doortay. Markaan sidaa idhi Qaahira gabdho markaa guri aan macalinka ahaa joogay ayaa arrinkii maqlay. Markaasaa xoogahoo la ixifaaliyay, waxaa lii oryaa wadaad yaroo miskiina oo waxaan kuu malaynaynay, yaa aanan weli herkas ileen meelahaad adigana ku jirtay, yaa facebookyada maxaa dhacay, ee waad guursataa maqalay, imise sano wada socoteen gabadha, imise sano? Markaasaan waxaa idhi wallaahi alxamdulilaah maalinna ma aanan wada soconin iska dhaafsanade, maalin wallaahi ma aynaan wada socon, ma aynaan sheekeyn. Markaasay tiri waxaa iska dhaaf waa waaliye, waxaa lagaa ma yeelaaye. Ee waxay tiri gabar aadan, waa gabdho ugooya, gabar aadan shukaansanin, adiga aadan dooranin, aadan baarin, aadan la dhaqmin, iska ilaalinin, uma gabar baa la aaminaa? Gabar aadan sanooyin soo baarin, see noloshaada u gelinaysaa? Ma gabdhahaas hirtooda la ogaadaa? Ay tiri way ii caqli celinaysaa moogta. Markaasaa waxaan ku idhi waxaad sheegaysidoo dhan waa run, gabdhaha lama aamino, gabdhahaas hirtoodana lama garan karo, ragguna ma garan karaan. Laakiin waan ka fikiraa er arrinka aniga, maxaa yeelay la taliyo wanaagsan baan leeyahay xabiibkayga sallallahu calayhi wasallam, ku guurso gabadha bibiri waalideyn ha ilaawina, waalidkaa ku farxad geli guurkaaga. Markaasaa waxaan ku idhi gabdhaha iyagaa isyaqaana, waxaan u dirsaday gabadha gabadhii aan gabdhahoo dhan ilmaha aadam gabadhii aan ugu jeclaa, hooyaday, hooyaday ayaan u dirsaday. iyadaana ii soo ogaatay wayna ka weyn tahay guurna, way soo martay, wayna ka caqli badan tahay, hooyaday iyo gabadhaa yareen guursanay ma isku caqlibaa? iyadaa ii soo ogaatay, iyadaan xil saartay, waxay ii garatay gabadhaa. Laakiin ku qancimaysaane, yaa ku qancimaysaane, waxaan idhi haddii gabadhaa ay noqon weydo sidii loogu talagalay, oo hooyo waa iska qof waayeel ah, waa dadkii hore aad leedihiin, oo gabar intay gabar wanaagsan umalaysa ay si kale noqoto, waxaad ogaataan baarinimada aan idhi samcan wa taacan, baarinimadaas in gabadha ilaahay iigu hagaajinayo. Wan kalima, kalima waaxida baarinimada, hadday gabadhaa hooyo siday u malaynaysa aanay noqon, oo gabar khariban ay tahay, ogolaanshaha aan ogolaaday hadalka hooyo samcan wa taacan, haddaad hooyo gabadhaan ii doortay waa ku qancay, aan idhi baarinimada macyaar baad mooday, qalbigeeda ilaahay wuu ii hagaajinayaa, baarinimadu ku hagaajinayaa. Kadib eeg qalbiyada rasuulka miyaanu oran sallallahu calayhi wasallam, laba far oo faraha ilaahay ah subxaana wa tacaala ayay ku jiraan saarihin, siduu doonu u gedgediya. Soo ma dhihin adiga asbaabta la imaaw, noqo baari gabadha adduunka ugu xun hadday tahay, ilaahay baa bedelaya oo hagaajinaya. War baarinimada ciyaar maaha, waalidku ciyaar maaha, wallaahi ciyaar maaha. Gabadhii iyada ahayd waxay ku aragtay Qaahira, way ii yimaadeen, way u tageen, aawaa la yidhi anoo fadhiga fadhi guday ku jirtaa baan idhi, gabadhii hooyo ii doortay guday ku jirtaa, iyagoo saddexay u galeen. Tiibaa soo baxda waxay tiri warniyahow, habeenkii waad naga saxnayd, hee waxa lagu keenay bani aadan maaha, waa malaa'ig. Waxay tiri gabdhaha iska dhaaf Qaahire, aniga xataa ha ii ogolaanin gurigaaga inaan bedelaa laga yaabaay. Waxaan idhi tan jinni insa hadday isugu tagaan, ducaa hooyay qabtaaye, tan hooyaa keentaye, yaa tan baarinimaa daba socotee, tan mid la bedelaaya ma aha. Waa ku liibaanay runtii, ilmo yaryaroo saalixiina ilaahay waa iga siiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha muslimiinta oo dhan inuu ilaahay saalixiin ka yeelo, saalixaad inuu gabdhaha ka yeelo, wiilasha ahluddiin ka yeelo, guur farxad ay ku noolaadaan, inta aana dhalina ubad si inuu ilaahay siiyo. Qofkii aad wanaag ku aragtaana u duceeya, qofkii fadli, fadliga ilaahay baa bixiye, qofkii fadli dheeraada aad ku aragtaana u duceeya.